barasaabka gobolka Sanaag injineer Ahmed Cismaan Xasan oo aanu ku booqanay xafiiskiisa magaalada Ceyrigaabo ayaanu wax ka weydiinay muddada ay wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland gobolka Sanaag ku soo gaarsiin doonto mishiinka ogsijiinta naqaska ee lagula tacaalo bukaanada kaasoo wasiirka caafimaadku uu hore u iclaamiyey in gobolka la keeni doono mishiinka waa kan barasaabka gobolka Sanaag oo arrintaasi faahfaahsan uga hadlaya Saasha saaka walay weydiyay waan ka jawaabo waxaan ku hore labada maalmood ee fudud inagu soo haya jawaab baynu ka heli doonaa haddaan safsiif faahfaahiyo mashiinka oksijiinta orintii baahi weyn aanu qabnay waxaad ogeydeen marka hore wasiirka caafimaadku in horey noogu ballan qaaday gobol Sanaag ahaan inuu inoo keeni doono mashiinka oksijiinta mashiinkii wasiirku noogu ballan qaaday markay baahidii sii korodhay wasiirku dadaal badanna uu sameeyey isaga ayaa igu soo wargeliyay inuu laba maalmood gudahood ama ka horba uu keeni doono weliba waxaan filaynaa maanta iyo berri mid inuu mashiinkaasina soo gaadho warkaana waxay soo gaadhsiiyey waa wasiirka caafimaadka oo runtii guud ahaan bedelka ugu jira la tacaalista maxaan ku dhahay xanuunka COVID-19 iyo sidii uu u dabooli lahaa baahiyo fara badan oo caafimaad oo kala duwan oo dalka ka jira oo heer gobol iyo heer degme iyo dhammaanba wada leh la heer tuulo meel walba leh dadaalkaasaana ka mid ahayd waxaan uga mahad celinayaa runtii kelmadda markii uu culayska weynanahay kelmadda markuu saaka ii sheegana runtii aad iyo aad baan uga farxay waan uga mahad celinaynaa wasiirku dadaalka qiimaha leh ee ugu jira badbaadada ummaddiisa waxaana filaynaa maanta ama berri inuu midna soo gaaro waa Cabdirazaaq Xaaji Axmed warbaahinta qaranka Soomaaliland